السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتو واني سلامة دمانتينا ملو البو جوكتان يوغور والبو إذين تاي هل قد نقل سعوتان واسوم چنال ومقع لك بدلو قرام بولو بيهي برادر كينا واسلا برادر كيني صود بادر دمانتينا وحد الله يها ملو البو جوكتان يوغور والبو إذين تاي مالي نمو ناكسن رونتي وحان عركي داد بادن ومركاسي إسو ودييي سيدا مركاسي يعني سؤالة هانا ايكو دا سمييهين او كليا هل سؤال ايهين او اه سيدا مركاسي تيك توك جيجا واحنا ما فلو جرين كرو انا يقفكي سو فلو جرينا باق مدهي كرو كري ايا داد بادن اسو ويديين مركا ارين تازن هل قف لو قف ماها وادور قف شاني طبان طبان قف ملاس اي جاريين مركا ان شاء الله فيديو ايان كسو سميت دونا هديو الله ادمو barse maanta waxaan ka hadli doonaa Chroma Key waa taqaanan waa Google search engine waa halka Googleha laga search gareeyo ee wax laga raadiyo marka waxa dhici karta taleefankaaga inuu qof ka qaado ama adiga taleefan qof kale ina soo qaado oo aad Googleha gasho oo aad wax ka search gareeydo wax ka raadiyo marka waxa ay ka raadisay hadhow adiga waa ka heshay ama waa ka weeyday laakiin taleefanka qofkii lahaa markay aad u dhiibto haduu asii Googleha galo oo wax ka raadiyo dhaho waxa ka soo warbixi doona wixii adiga aad ka raadisay marka hadii de waxyaabo aanan wanaagsaneen oo anshaxa aan u wanaagsaneen hadii yahay yaacna meeshaas waxa kaaga iman karto macnaha fadhaxa ayaa kaaga iman karto waxa laga yaabaa qofkaasna inuu ogaado xataa naftirkeeda waxa adiga raadisay hadii aad taleefankaaga ka raadisayna qofka ka qaadi karo oo taleefankaaga wax ka raadin kara day waxyaabi aan raadisay ayo asigana sidoo kale u ogaan kara marka si aad intaas baa ugu hortagto si adigana lagu ogaanin adigana qof aadan u ogaanin si aad ugu hortagto ayaan maanta la wadaagay insha Allah inta badan Googleha caadiga ayaan galnaa wax ayaan ka seerjin gareynaa hadda Google caadiga aan ku dhufsado waxay soo bixi doono halayaabihi aniga markaasi aan seerjin gareey ayaa soo bixi doonta sida shaashada halkaan ugu jeedaan marka dib ayaan u noqonaynaa waxaan tag doonaa Chroma Key ayaan tag doonaa Chroma Key waa taqaanan Chroma Key markii aan ku dhufsano wixii aan Googleha ka seerjin gareeyay oo dhan halkaan ayuu markaasi noogu save gareey doonaa ama markaasi ay noo ooli doonaan marka hadda waxa laga yaabaa waxyaabo badan oo aan seerjin gareeyay oo aad ilowsan tahay inay jiraan marka waxyaabaha soo kala daarato inaad dib u eegtid halkaana ayaad ka raadin kartaa Googleha Chroma Key ayaa soo gala doonta kadibna waxaad ku dhufsan doontaa halkaan saddexda dhibcooda ay isdul saaran calaamada saddexda dhibcood markaa ku dhufsatana waxa ku soo bixi doonta sida tan waxaad ka dooran doonta halka kan history ay ku qoran tahay halka kan markii aad ku dhufsatana waxa ku soo saari doona waxyaabihii aad sirjin gareeyay bilo maalmo isbuucyo sanadyo yaani wixii aad sirjin gareeyay ayuu ku soo saari doonaa ama aad raadisay haddii sida kale aan u dhigo sida u jeedaan anaga hadda waxaan raadinay waxyaabahan ayaan raadinay sida u jeedaanba yaani waana today maanta waa 25 maalmihii kor ee isbuucyada gudahooda ayaan raadinay waa qoraaladan meeshan aan u qoranaa u jeedaan marka qaabka u diri karto waxay tahay marka halkaan ayaad ka heli kartaa intaanan idin ka hadal gudbin waxyaabihii aad raadisay oo hadda aad dib u rabto inaad dib u eegto ama dib aad u malacsato oo kale markii aad soo gashid ayaad ka dhex raadi doontaa kor ayaa u wadi doontaa ilaa hoos yacni waqtiga kugu qaadataba waad heli doontaa waxyaabihii aad hore u wadaagsay ee kaa maqan yihiin oo adigana aad rabtid inaad dib u eegto marka aniga maanta tusaalehen wuxuu yahay sidee u tiri kartaa waxaad dhufsan doontaa halkan ee ku qoran tahay color browsing taata ayaad ku dhufsan doontaa tirtir browsinga taatadaada marka aad intaas ku dhufsatana adigoona aan horay ugu gudbin halka kan waxa u jeedaa inay saarantahay all time kaas ayaad taabsan doontaa all time kaas markii aad taabsatid wuxuu ku siinayaa last hour saacadii ugu dambeysay 4:20 saac ee la soo dhaafay isbuucii la soo dhaafay iyo bil last 4 weeks waa bil way ama all time waa sanad iyo wixii ka sii badanba waxyaabihii aad raadisay oo dhan haddii ay ku jiraan inaad daleed garaysay hadii aad rabtid inaa wixii aad bil ka hor aad raadisay inaad daleed garaysid haddii aad doonaysid one week isbuuc ka hor wixii aad sarjin gareeyay inaad daleed garaysid
laasti afar iyo labaatan saacadood wixii aasar jangareysay ama laasti hal one saac ama hal saac ka hor wixii aasar jangareysay inaad tirtid. Marka anaga hadda waxaan iska dhihi doonaa inuu ayadoo wax badan noogu jirin, waxaan dhihi doonaa laasti afar iyo labaatan ka oo aan markaasi sarjin gareyn. Ayada ayaa farta ku dhufso doonaana. Marka ay farta ku dhuftid, waxaa u jeedaa inay halkaas ku soo koreyso afar labaatan saac ay ugu dambeeyay wixii aan markaas sarjin gareyn. Halkan hoose ayaa dhimaa doontaa ay color doontaa ay ku qoran tahay. Farta ayaad ku dhufso doontaa, kadibna waxaa dhihi doontaa halka kan oo ah color ayaad ku dhufso doontaa. Wuuna markaasi kaa daleed gareyn doonaa. Sidaa u jeedaa hadda waxaa u jeedaa bags that you faced over here. Haddii ay markaasi googlaha aad wax ka soo jingareyso, halkaan ayuu ku soo gali doonaa. Haddii ay waxyaabo kaa maqan oo googlaha mar hore aad ka soo jingareyso ee jiraana oo aad raadinaysana, halkaan ayaa dib markaasi ugu heli doontaa oo aad ka soo raadi doontaa. Asxaabteeda qaalida, waxaan u maleynayaa inaad ila fahanteen oo dila garateen. Aad baad ugu mahadsantihiin dhammaantiina. Insha Allah fiidiyoga xigana wuxuu noqon doonaa qaabka markaasi tiktokga dadka aana 10K dad aana follow gareynin ee markaasi haddana cilada heysato inay qof follow gareeyaan, ama haddii ayaga la soo follow gareeyay inay follow back dhahan. Taasna waa ka soo hadli doonaa insha Allah fiidiyoga xigo. Ayaan jecelnahay inuu noqdo hadduu la yiraa fiidiyogana ka ilaabina inaan la gareysaan oo noo share gareysaan wixii markaasi fikradana community-ga nagu la soo wadaaga. Asxaabtan ugu xusubna waxaan leenahay soo dhabaada oo ka ilaabina inaan markaasi channelka aan noo saartaan subscribe. Asxaabtii hore nala joogtana waxaad leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin. Waa baraadarkiinooda la kulankan mid lamid inta ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.